madaxweynaha jamhuuriyadda dalka masar cabdifitaax alsiisi waxa uu ka jawaabay su-aal in badan bulshada soomaaliyeed ay aada isku weydiinayeen kuwaasoo xitaa qaarkood ku dhaliilaya dowladda masar in imaanshiyaheeda soomaaliya iyo beritaarka dowladda soomaaliya ay garab siinayso ay salka ku hayso khilaafka u dhexeeya dowladda ethoobiya iyo soomaaliya in masar ay uga faa'idaysanayso biyaha webiga nayl

haddaba cabdifitaax siisi dooda uu keenay iyo jawaabta uu bixiyey xilligan gobolka geeska afrika oo xaalad xasaasiya ay ka jirto maxaa lagu micnayn karaa dowladda masarna suuragal ma tahay arintaasi dadka mucaaradka ku ah ee soomaaliya jooga in ay la dhacaan iyadoo waayadii dambe aqoonyahanka soomaalida qaarkood ay doodo culus oo ka dhana dowladda masar ay bannaanka keeneen islamarkaana masar ay ku eedeynayeen in dagaallada ay usoo xawileyso soomaaliya kala dhexeeya dowladda ethoobiya sidaad la socoteenba Sida mas-uuliyiin fara badan Somalia, oo soomaaliya oo qaarkood xilil sarsare soo qabtay ayaa dhaliilay dowladda masar xilligan ay soomaaliya timi qaarkood waxaay sheegeen masar in soomaaliya ay usoo xawileyso dagaalada kala dhexeeya dowladda ethoobiya sidaad la, la socotaan Sida masar iyo ethoobiya waxa udhaxeeya xorguf weyn oo siyaasi ah isla markaana salka ku haya arrimaha jjugraafiga iyo sidoo kale biyaha masar iyo etoobiya tan iyo markii dowladda adis abaaba ay bilowday hirgelinta biyo xireenka nail ay korontada ka dhalineysa dowladda ethoobiya kaahira iyo adis abaaba khilaafkooda waxuu ahaa mid aada cirka isugu shareeray laakiin dowladda masar oo u taag weysay inay wax ka qabata arrimaha etoobiya xaaladii waxay u muuqatay inay hoos u dhigtay sidoo kalena suudan oo ay rabtay in doodan ay kaalin xooggan ku yeelato ayaa waxay u muuqatay in doorkeedii aysan kasoo bixin maadaama xasilooni darro siyaasi siya ah gudaha wadanka suudan ay ka taagnayd haddaba marka la fiiriyo arinta dooda ah ee aqoonyahanka soomaalida ay keenayeen cabdifataax siisi waxau u muuqdaa markan inuu ka jawaabay isagoo ka qaybgalayay akademiyad booliiska masar ay ku qalinjibinayeen tirab fara badan iyo dufcad xooggan oo shalay halkaasi ku qalin jibisay waxa uu soo hadal qaaday iskaashiga cusub iyo brotokolaadka amniga ee u dhaxeeya dowladaha masar iyo sidoo kale soomaaliya cic waxauu yidhi soomaaliya inaga uma taageereyno oo keliya in xilligan ay ishayaan etoobiya masarna kama faa'iideysanayso soomaaliya yo etoobiya inay hadda ishayaan qadiyadda biyahaney innaga maaha waxaan halkaa geenayno laakiin masar waxaa saaran waajib damiiri ah taasi oo ku aadan in aynu taageerno soomaaliya caqliyadda masaaridu waa ay siin weysa xilligan in dhowr iyo soddon sano oo ay soomaalida burbursan yihiin inaynu sii eegno dalka oo ay ka dhacayaan dagaallo argagixiso macluul sabab u noqotay dad fara badan inay dhintaan nidaamkii dowladnimadana uu gaari waayey ishaaysiga beelaha soomaalida oo ka awood batay dowladnimada soomaaliya iyo weliba qalalaasaha hadda soomaaliya ka taagan oo ku riixaya dowlado fara badan inay hunguriyeeyaan ama damac uu ka galay in ay siyaadadii ama gobonnimadii soomaaliya ay saameyn ku yeeshaan taasi masar waxay markan garawsatay in ay bixiso garab istaag looga baahan yahay oo ay soomaaliyaba masar ka heli lahayd haddii xaalka soomaaliya masaray e taagnaan lahayd maanta ayuu cabdilfataax ciici isagoo ay hortaagan yihiin jeneraallo fara badan oo ciidanka masar ka tirsan tiro fara badan oo kamida guutooyinka ciidamada dalkaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalkaasi uu hadalkan ka jeediyey inkastoo aan la ogeyn ciici inuu u jawaabaya qaar ka mid a siyaasiyiinta soomaalida iyo maamulada qaar oo tallaabada masar ay qaaday u arka mid soomaaliya xilligan ku ruuxaysa in qalalaaso xooggan ay laga hadla gasho haddana masar waxay markaan muujisay dowrkeeda ku aadan in soomaaliya ay garab istaagto iyadoo aan wax weyn oo dana ka dhex raadinayn qhubarada dhinaca diblomaasiyadda bartay ee la hadlay barnaamijka barrowshow waxay leeyihiin masar marka laga yimaado hadalkan afgobaadsiga ah ee madaxweyne cc uu ku hadlay haddana siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah markasta waxa uu ku dhisan yahay laba dan is-hareertaalla oo laba dhinac udhexaysa masar xilligan waxa ay rabtaa in joogitaankeeda gobolka geeska afrika ay kor u qaado haddii etoobiya ciidamadeeda badda ay badda cas galaan islamarkaana ay tagaan mudiiq baabul mandab waxay arintan saameyn ku yeelan doontaa masar oo horay ugu tiirsanayd islamarkaana <rium molta> weli ku tiirsan qulqulka biyaha nayl ee dalkeeda mara oo dadka masaarida beerahooda iyo quudka ay soo saartaan isaga sal u ah in etoobiya biyoxireen ay ka samaysay tani saameynaya ku yeelatay nolosha masaarida laakiin mar kale ciidamada etoobiya haddii ay tagaan ciriiriga baabul mandab waxay u muuqanaysaa masar in dhuun kale oo ay wax ka soo geli jireen laga istaagay dagaalkaa si diblomaasiga ah ee dhaqaalaha iyo nolosha ku salaysan marka masar waxay u baahan tahay xaliif siyaasi ah oo ama garab la noqda oo geeska afrika ku yaala maadaama soomaaliya ay dhaqan ahaan masaarida isku dhow yihiin dadka soomaalida iyo masaaridana inta badan ay diinta islaamka haystaan halkaani waxay ka arkeen saaxiib istraatiiji ah inay soomaaliya noqoto taasi waxaa la leeyahay waa mida soo dadejisay xiriirka masar iyo soomaaliya inuu hadda kor si u kaco cabdifitaax siisiyo hadalkiisa sa lama oga sida soomaalida horay aragtidiisa ugu dhalisanayd ay ula dhici doonaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud dowladda uo hogaamiyo markaan waxay u muuqataa inay si weyn xarigga ula xiratay dowladda kaahira oo labaatankii sanaba ugu dambeysay saaxada siyaasada soomaaliya aan kulahayn kaalin ballaaran oo mugleh laakiin hadda waxaa muuqata masar in saameynteeda ay aada u ballaaran tahay sidoo kale hadalka cabdifitaax siisiyo uu shalo jeediyey waxay kusoo aadeysaa iyadoo horay wasiirka amuraha dibadda etoobiya hadal uu ka jeediyey shirka qaramada midoobe uu sheegay in heshiiskii ama is-afgaradkii ay la galeen somalilan ay hirgelinayaan islamarkaana dowladda federaalka looga baahan yahay iyadoo ciidamada admiskaashanaysa in shabaab ay ka adkaato marka la fiiriyo etoobiyana aysan ahayn ciddii ugu horreysay oo heshiis noocaana qeyb ka mid a soomaaliya la gashay waxa uu sheegay wasiirka amuuraha dibadda etoobiya xilligaasi uu sii hadlayay in dowlado fara badan oo galbeedka ah tallaabo noocaana ay qaadeen laakiin uusan ogeyn waxyaabaha ganaasaca ka keenaya dowladda muqdisho labada dhinac waa muqdisho iyo adis ababe hadda khilaafkooda meel dheer ayuu gaarayaa masarna mowqifkeeda ayay caddaysay oo xitaa waxay horey u sheegtay hadii loo baahdo codsina uu ka yimaado dowladda soomaaliya in ciidamada masar ay muqdisho la dagaal galayaan haddii gobolka geeska ay colaadi ka bilaabato